guddiyada joogtada ee aqalka sare ee Soomaaliya mayba geek warbixiniyo ku dhagansadeena guddiyo aan xil saareen la socodka xaalado fatahaadida tusuubi wabaga shabeelle cabdixakeen ducaysana iyo warkaasi muqjaan ee ku daray xubna ka tirsan guddiga gurmadka qaran oo ka ambabaxay maalinimadii shalay ahayd garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cusmaan aadan cadde ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada kismaayo iyadoona sidoo kale xubnahaasi ay hoggaaminayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabriye iyo wasiirka duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi islaad omar iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale culimo uddiin safarka ayaa waxaa qayb ka ahaa tv-ga koonfur galbeed soomaaliya xubnihii ka tirsanaa guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa shalay markii halkaasi ay gaareen waxay indhaindheen ay ku soo sameeyeen xaaladda guud ee magaalada kismaayo iyadoona sidoo kale ay soo indhaindheeyeen roobabkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka da'ay iyo sidoo kale fatahaadaha halkaasi ka jira kadib xaaladahaasi markay u kuurgaleen ayaa maanta waxa ay guddiga gurmadka ee maamulka jubbaland waxay ku wareejiyeen lacag gaaraysa $250,000 iyadoona sidoo kale $250,000 si kaasha ay ugu wareejiyeen halka ay sheegeen in $100,000 ay soo harta ay ugu shubi doonaan hab akoon ah guddiga gurmadka ee maamulka jubbaland madasha lacag wareejinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabriye iyo wasiirka duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi islaad omar iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka fatahaadda iyo dhibaatooyinka ay keentay beledweynena waan soo aragnay anigu waan tegay waan soo arkay kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan ee jubbaland dhammaanna warbixintoodana waa haynaa qayb ka midana waan soo aragnay marka dowladda dhexe iyadoo aanan mucaawino ahayn dibadda ka timid ayaa waxay u soo qoondeysay intii tabarteed ahayd in hadda la soo gaarsiiyo maamul goboleedka jubbaland maanta waxaan ugu soo talagalnay waan ku wadnaa maamulka jubbaland inaan ku wareejina dowlaha ka raali noqdo $250,000 loogu talagalay jubbaland $150,000 iyadoo kaash ayaan u wadnaa $100,000 accountigooda ayaan ugu shubaynaa waxaan aragnay dhibaato ballaaran oo biyo iyo daadad iyo noloshii dadka aada u saameeyey runtii magaalada kismaayo gudaheeda intaan shalay ku aragnaa wax badan sheegaysay waxaan annagu isniri xaaladda waddanka oo dhanna waa ka warqabnay guud ahaan gurmadka ka socda dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo dadka soomaaliyeed oo muxsiniinta dhul runtii aada ugu baahanaa nimid oo ay dhibaatadu ka muuqato inkastoo hadda intaan aragnayba ay in kooban ahayd waxaan rabaa marka inaan u gudbo lacag accountka dowladda federaalka ah oo loo qoondeeyey dowlad goboleedka jubbaland oon insha allaahu inay noo soo korortana aan rajayn doonaa waxaan ku wareejinaynaa guddiga iyo madaxweyne ku-xigeenka dhanka kale waxaa wareejinta lacagtaasi ka mahad celiyey guddiga gurmadka ee maamulka jubbaland iyagoona sheegay inay uga mahad celinayaan xubnahan ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ee soo gaarsiiyey lacagtan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wafdiga federaalka ah wasiirka arrimaha gudaha wasiir gaadiidka iyo xildhibaanada culimaudiinka wasiirada dowladeed jubbaland iyo xildhibaanada saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa annagoo ah dowlad goboleedka jubbaland deeqda lacageed ee naga soo gaartay guddiga fatahaadda ee heerka federaal oo u soo gurmaday dadkii fatahaadaha
dhibaatada ka soo gaartay qolay konton kun ah iyo boqolka akoonka lagu soo shubaayo isku darkeedana laba boqol iyo konton ah siday u sheegeen baa u guddoonnay dowlad goboleedka Jubbaland-na horena dadaalka way u waday oo way qarash gelinaysay oo way taakulinaysay dadkeeda haddana wixii garaankeeda way ku daraysaa way si cadaalad ah been u gaarsiin doontaa dadkeeda aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka oo ah dowladdii annagu aan member keen xubnaha keen dowlad goboleedyada ka mid ah ka midnahay waanu mahadcelinaynaa cabdixakiim xasan axmed cabdixakiim ducaysane KGS TV muqdisho